kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey laascaanood qodobadaad daawan doontaan waxaa ka mid a ciidamada s sc khaatumo oo fashiliyey weerar saddex jaho oo ciidamada somalilan ay kusoo qaadeen duleedka magaalada laascaanood iyo ciidamada s s c khaatumo oo sheegay in saraakiil sarsare ay ku dileen dagaalka laascaanood afayeenka guddiga soddon iyo saddexda ee s s c khaatumo oo ka warbixiyey dagaaladii ka dhacay magaalada kuna dhawaaqay in ilaa boqol saraakiil katirsan ciidamada somalilan looga dilay dagaalkii ka dhacay aagga goojacadde wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalka laascaanood iyo xaalada guud ee magaalada ayaannu idiin soo gudbin doonaa daawade haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir jhanalkan sabskribe saar muuqaalka lyke saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsan tihiin aynu ku bilownee daawadayaal magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool waxaa ka soconayaa dagaal culus oo u dhexeeyo ciidanka s s c khaatumo iyo ciidanka maamulka somalilan dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada somalilan ay saddex jaho kasoo weerareen magaalada waxaana ugu dambeyntii fashiliyey weerarka ciidanka somalilan ciidanka deegaanka ee s s c khaatumo oo u diyaarsanaa ka hortega

saldhigyo ay ku sugnaayeen oo haatan si buuxda ay u maamulayaan ciidanka deegaanka ee s s c khaatumo sidoo kale ciidamada s s c khaatumo ayaa waxay soo bandhigeen meydadka ciidamada maamulka somalilan iyaga oo sidoo kale farriin u diray muuse biixi islamar ahaantaasina la wadaagay jabkii ciidankiisa ay kala kulmeen dagaalkii laascaanood sidoo kale ciidamada s s c ayaa sheegay in dagaalkaasi lagu dhaawacay فيصل عبد بوتان او ها سركال كو اي عيدا كا مامول كا سومالي لان اي اسن ام دقال كا لا سعانود وحانا عيدا مادا اسي سي قاتو مو ان فيصل عبد بوتان افكي او هنجب جري اي كا قد نفتين حبادو سيدو كلانا دان كا قيب تسرى اي جركيسا دا كسو غاري هاتن لولا عرري اسبتال كوية لو مقالة دا برعو هالكا سي او لغو دوين ايو اس سي قاتمو ايانا شاكتاي ان دمان ويرردي اي سوقا دين عيدن کا مامول کسوما للاان اي فشليين عيدن کا حاقو درير كا اس سي قاتمو افاين کا قد ديگو سدوني سدح دي اس سي قاتمو عبدالرزاق فلالوك او كور بيخيي دقالدي كدعي لا سعانوت سعاديه قدن بيه يا شاكي in ciidanka somalilan ay isku dayeen in magaalada ay soo weeraraan balse ay ka hortegeen weeraradaasi ciidanka maamulka somalilan duullaanka ay kusoo qaadeen magaalada ayaa waxa uu sheegay inay isugu jireen mid efentery ah iyo weliba sidoo kale duullaan ay ku doonayeen inlaa sacaanood ay ku qabsadaan balse falaalug ayaa sheegay in ciidamada s c khaatumo ay jilibka u dhigeen sidoo kalena ay halkaasi ku xasuuqeen ciidanka maamulka somalilan waxa uu sheegay inuu ka, ka, ka in xun yahay in dhallinyaro soomaaliyeed ay isku laayaan magaalada laasacaanood balse waxa uu sheegay in muuse biixi uu diiday in dagaalka da da la qaboojiyo oo sidoo kale xabadda la joojiyo uuna go'aansaday in uu magaalada laasacaanood awood u adeegsado taasina ay keentay inay ka jawaabaan shacabka s s c khatumo isla mar ahaan taasina ilaa boqol saraakiil looga dilay dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada laasacaanood cabdirasaaq falaalug ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay sii ambaqaadaan difaacidda magaalada laasacaanood oo ay iska dhiciyaan duulaan walba oo ay soo qaadaan ciidanka maamulka somalilan waxa uu u, -u hambaliyeeyey ciidamada s s c khatumo oo uu sheegay in guulo wax ku ool ah ay ka soo hoyeen dagaalkii ay la galeen ciidanka maamulka somalilan oo uu sheegay in dhammaantood dib loo riixay islamar ahaantaasina la fashiliyey weeraradii ay kusoo qaadi rabeen magaalada laasacaanood waxaa soo bilowday ilaa sagaaladii dagaalkii ay ku ballan qaadeen inay qaadi doonaan ee militeri bay saakanaa dib u soo bilaabeen waa dagaalkii ay hore u ballan qaadeen oo ahaa inay dagaal istraatiijiyadeed samayn doonaan Uh, kaasina uh, saakay hadana dibu soo bilaabeen uh, waxay kasoo bilaabeen dhanka bari iyohnkwqoyiint uh, waa kasobgalen uh, aiin nasiib wanaag meel alla meeshii ay soo taabtenb waa lagu jire waxaanu uh, xaqiijinaynaa inaanu ina ognahay dhibaatooyinka soo gaaday badankoodadadkawaxb kuma kala arsoona ka uh, boqoaa dhaawacah oo lagu hayo hadeerdhuxunlagu uh, hayo iyotiro ku dhow boqol oo dhimaho a waxaan leenahay waxyaalahaas oo dhan baan rabnaa inaan ummadda cc u sheegno waxaanu leenahay ciddii soo abaabushay oo dagaalkaa soo bilowday oo qadarin weyday xabad joojintii oo loogu caal waayay nabaddii oo laga kari waayay meel nabadda lagu kala qaato tag oo golaha soo fadhiiso geedka haddaad gar leedahay waxaanu leenahay waxa aad faa'iideysaan waa waxa iyo waxlamida waxaanu ummada soomaaliyeed u sheegaynaa waxaanu caalamka u sheegaynaa ooleenahay muuse biixii iyo gruubkiisu waa diideen nabadii waa loogu caali waayay nabadii mar hadday halkaa marayso horena in badan aanu u ixtiraamaynay nabada iyoiyo ummaddaa badbaadadeeda u ixtiraamaynay maanta laga bilaabo anagana aig no xidan ma jir muusel aban w somaliina qaban weyday aduunkiina qaban waa waxaaoo ooaadainuu doargagixiso harciyayan bao dg inddladis heegtaanmeell jirit o aduactrggxac waa rgagxarc waaargagxiso aan cidiqaban karin waa argagixiso aan ogolayn cidna waanadeeda iyo taladeeda maantana tay geysteen oo taa mia ahad ti aadhad amidka ahayd waa mid iyana ka baahsan dhimaho iyo dhaawac farabadan baa dhacay dhinac kastana hasaaruhu waa jiraa waxa isku dhintana waa ummadii somaaliyeed waxaa guul ah in aanay wax horumara samayn waxaan rabnaa inaan sc ama iskacaabintacc inaanu halkan uga tahnieyo galabta guulaha aad gaadheen ilaa alay ilaa maanta waa idinku bogaadinaya aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaad difaacdeen dadkiinnii waxaad difaacdeen dhiiggiina waxaad difaacdeen cirdigiina iyo sharaftiina waxaad ku dhimanaysaan waa geeri xa geeri xaqaad ku dhimanaysaan waxaad noqonaysaan kuwa ilaahay ugu dambi dhaaf oo ku cibaadaysta mx aladagaalanka dadka xun oo argagixisada ah oo doonaya inay sida xun dn ugu ciyaaraanaratiiiyocirdinugu aad i aad baadugu mahadsantiii waa intaasoo ad gala sii dhowaataan in yar baa idiin hadhay wax yar baa inoo dhiman intaana insha allah waa dhammaystiraynaa waynuna ku caawin doonaa ciidamada ama maleysiyada ka soo guurtay waqooyi inay si hawl yar u tagtanu otaasaynu ku caawin doonaa haddii ay diideen inay iska tagaan taasaynu ku caawin doonaa jamaiirtaaad i aad baad umahadsantihiin awsha wada si fiican oo aad qiimalaad ugu jirtaan haddana ugu diyaargarooba inta ka hadhay inaynu isdaba raacino baynu u diyaar garoobaynaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin wixii dambeoo waranaa saacadaha dambe yo wixii soo kordha ynoo ahaan doontaa guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen tani intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale nabadgelyo